السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال بعد عشر كان مانتا وحوكو سابسين يهي وحنا لسينا بير إنا وبنو إنا حال يهي سؤالش أي نسيا مركا لو سؤال أنا لسي أو أه إن تسالي إنو حكو بلابنا ها أولو داري يا وحلمي تاي سيدا إيو لو ها oo laga jaray waxa la mid tahay ever markuu waxaan leeyahay inaan hubino ever iyo sadah iyo hal labo midkeeba hal u ah marka su'aasha aan leeyahay marka kan la siiyay inaan labada ku hubino waaye inay jawaab u yahay waxa lagu wada waxa waaye كو حان فيرينينا إبريس ده قادنينا مرك كان ما دام أو بير يهي حق واي كان هوري كان لاو كان قالان إيه أواي مرك إن كان وحا واي حق كان وحا واي إيه مرك مركي بير لو سيو أو براك سان كجران كان هورا وحا واي حق كان كو حيغان وحا واي إيه مرك حان سمينينا إبريس ده دان قادنينا مرك حان سمينينا مرك كان وحا كو قورنينا حال kama qornaya law saw ogaan mid ka sameeyno marka kan kuwana soo qaadanayna waxaan qoraa lagu diray waxay la mid tahay saddex marka waxaan leeyahay xaal haday tahay ever ibraan dhiganayna waxaan ku dareyna in iyadana waxa way saddex waxay la mid tahay saddex marka ever saddex ku daro waxa way saddex marka saddex saddex waxay la mid tahay marka kan marka xal u yahay marka kan kala aan fiirino inuu xal u yahay kan labaad soo qaadanayna waxaana la siiyay laba xaq oo laga jaray waxa la mid tahay ever marka aan nambarada ku bedelano inuu ever noo soo baxdo waaye marka laba waxaan ku dhufanaynaa ever waxaan ka goynaynaa iyo adanna waxaa ku bedelanaynaa saddex marka jawaabta inay ever noqoto waaye soo marka labo ever ku dhufo waxa waa ever oo laga jaray saddex meenihi ever mee la egtahay marka ka jar saddex marna ma la eko ever marka soo marka kan xal muu noqon karo marka waxaan fiirinaynaa kan marka su-aasheeni aan soo qoranaynaa ha lagu daraya waxay la mid tahay saddex laba xa oo laga jaraya waxay la mid tahay ever marka waxaan la sii beer kuwaad oo noo yahay ever saddex marka waxaan ogaanay kan xal muu aha soo marka kan xal muu aha marka waxaan fiirinaynaa hal iyo labo inuu xal u yahay marka waxaan ku qoranaynaa kow kan waxaan ku qoranaynaa labo si aan u kala ogaano waxaan sameynayno marka ta kowaad aan soo qoranaynaa xa lagu daraya waxay la mid tahay saddex marka xaada waxaan ku bedelanaynaa hal waxaan ku dareynaa iyada waxaan ku bedelanaynaa labo waxay la mid tahay saddex marka hal ku dar labo waxay la mid tahay saddex marka saddex waxay la mid tahay saddex marka kan koowaad sax waaye marka su-aasha tan labaad aan haddana fiirinaynaa inuu nambarkan sax yahay laba xa oo laga jaray yaa waxay la mid tahay ever marka labo xaad waxaan ku bedelaynaa hal waxaan ka jaraynaa iyadana waxaan ku bedelaynaa labo jawaabta waa inay noo soo baxda ever marka laba halku dhufu waxa waaye labo oo laga jaray labo waxay la mid tahay ever marka ever waxay la mid tahay ever marka su-aashan marka xalka oo saxda ee waxa waaye hal iyo labo marka hal iyo labo aa labada su-aalood marka xal u ah.
marka haddii la siiyo su'aal saane nambarada ku bedelaneena waxaan hubineynaa midka ay sax ku noqonayso marka casharkeena maanta intaas uu ku eegyahay haddii aad jeclaysateen insha allah subscribe si aad ula socotaan casharadeena soo socda hadduu ilaahay yaraa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.